warbaahinta kamida oo marka ay wadada ay sheegay marinyadii baa dilaysa turjubaadi baa kamida oo laga yaabo inay afka ku soo darto ereya aan loo baahnayn ama aan afka u baahnayn taasina ay khalkhalkii qayb ka noqoto ka siyaasadu waa sheyga koowaad ee afkooda ciisa ka shaqeyn karta dadaal bulsho inta uu qabtaa uu koobay in afku waa hannaan uu aadamuhu wax isugu gudbiyo isagu waa aalad mar walba waa sheeg marka isla fahanno ayaan kobciisa garan karnaa marka aaladaasi waxay martaa meertada nololeed ee sida sayniska biologiga ay ugu dhigi jirnay nooluhu inuu meerto nololeed maro oo uu dhasho oo uu koro oo uu bukoon karo dhimanna karo ayuu afkora maraabaa la yidhaahdaa dunida waxaa lagaga hadlaa imika intaa u diiwaangashan yuanta 7,100 af todobada kun iyo boqolkaa af boqolkiiba wax ku dhow boqolkiiba 4.9 dadka dunidu ee 9 bilyan maraya 6 afoo qurey ku hadlaa boqolkiiba 9 dadka dunidu boqolkiiba 4.9 dadka dunidu waxa ku hadlaa 6 af oo ka mid ah 7,100 af ee dunida ka jira boqolkiiba 4.9 af ee soo haray waxa ku hadla boqolkiiba 6 qof oo soo haray yacni dadka taa macnaheedu waxa weeyaan mar walba afafka ka sii baxaya saaxadda ee sii dhimanaya ay calaamad u tahay waxaa jira afaf dunida ilaa hadda laga aqoonsan yahay oo laakiin 8 qof iyo 10 qof iyo 15 qof iyo ay ku hadlaan daraasadii u dambeeyey ee UNESCO iyo institutionada ka shaqeeyaan waxa ay saadaalinayaan in marka qarnigan aynu ku jirno 8 sano gudahood ama 2,100 in ay saaxadda ka bixi doonaan 90% afafka dunida laga hadlaa macnaha 7,100 ay sheegayna wax 6,000 ka badan oo ah inay dhiman doonaan in afku maadaama uu meertada nololeed marayo maadaama uu leeyahay bulshada kolba dhimanaysa amba aqoontii ku haraysa amba taariikhdii ka baxaysa cid kasta oo dunida ku nool waxaa warwar u haya afkeeda waayo afku waa weel amba aalad waa weel ay ku guda jiraan dhaqankii hidihii iyo dhaqankii taariikhdii caadooyinkii yacni wax kasta oo bulshadaas sumad u ahaa oo lagu garan karaa afkeeda ku jira maalinta uu afkaas baxo ayaa u baxayaa waxaasoo dhanna meesha ka baxayaan saa awgeed dunida waxaa ugu badan ee aqoonteeda lagu mashquulaa waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa difaaca iyo ilaalinta afafka haddaba af waxaa lagu kobcin karaa waa arrin hadal badan u baahan laakiin dhowr qodob baan doonaya inaan dul istaago anigu waxaan u horreysiinayaa afka kobaciisa siyaasadda ayaa kow ka ah siyaasadda waxaa laga yaabaa inay dadku ka eegaan un meel qura oo markaba aynu xasuusanno intan ay naqaano laakiin siyaasaddu aadamuhu ilbaxnimooyinka ugu waaweyn ee ilaa hadda yacni lagama had sheeganayo waxaa ka mid ah intuu isu yimi inuu isku afkartay inuu social control inuu samaysto heshiis bulsho oo uu cid u dhiibto xil ummad deetana uu cidda u daba fadhiisto kuna gunneeyo ka siyaasaddu waa sheyga koowaad ee afkooda ciisa ka shaqeyn karta dadaal bulsho inta uu qabtaa uu kooban yahay siyaasaddu waa ta baxadada samaynaysa waa ta gunaynaysa aqoonyahanka waa ta daraasaadka diraysa waa ta bugaagta hirgelinaysa ee daabacaysa waa ta xeerarka iyo qawaaniinta afka soo dejinaysa tusaale ahaan faransiiska oo kale aqoon act markii uu soo baxay waxaa la yidhaahdaa xilligii ugu badnaa oo afkaas faafay ee uu ku xididaystay dunida gaar ahaan dalalkii ay gumaysanayeen waxay xilliyada uu soo saaray faransiisku go'aanka ah in afka faransiisku uu noqdo afka wax lagu barto xafiiska lagaga shaqeeyo shaqaaluhuna ku isticmaalaan taas waxay kaliftay markaa qof kasta oo halkuu doonaha ku noolaaday dowladdii la macaamilaya inuu afkii barto waana sababta dalal badan oo afrikaana iyo dunida kaleba ah maanta faransiisku uu ka mid yahay afafka xooga ku leh waxaa kaloo afka kobciya horumarka bulshada haddii aanay horumar samayn haddii aanay iyadu waxbaba dhoofin haddaanay aqoon dhoofin haddaanay ganacsi dhoofin haddaanay ilbaxnimo dhoofin haddaanay xadaarad dhoofin haddaanay diin dhoofin oo waxay dartaabaan jirin afkeeduna uu saqiiraya uu yaraanaya markaa horumarku
ganacsigii baa kamid ah shaqo abuurkii baa kamid ah maalgashigii baa kamid ah wax kasta oo horumarka dhaqaalaha ku soo hoos fayla oo ay kamid tahay waxa loo yaqaan carreedeynta ama globalization-ka oo ay kamid tahay waxbarashadii oo ay kamid tahay daraasadkii nidaamkan isgaarsiinta casriga ah tiknoolajiyada waxa soo dhalay oo horumarkii hoos imanaya waxay kamid yihiin waxyaabaha kobciya afka qodobka saddexaad ee xusay waxa weeye manaahijta waxbarashada manhajka waxbarashadu waa qaybta waliba dugsiyada waa halka uu qofka samaysankiisu ka soo bilaabmo yacni dugsigu wuxuu ilmaha hayaa 18 sano ee u horeeya ee uu qofku samaysmaya wixii taa ka dambeeya waa aragnimo iyo aqoon kororsigu marka haddii aanu dugsigaas qofku ku soo dhismin afkiisa iyo jacaylka afkiisa iyo wanaagiisu waay adag tahay inuu horu socdo afkaasi marka waxbarashada dugsiyadu in ay ku baxdo afka ummaddaas leedahay waxay keentaa inuu afkii kobco waxay keentaa inuu afkii xididaysto adkaado waxay keentaa in barashadiisi la xiiseeyo waxay keentaa in ilmaha wax ku baranaya uu aad u fahmo waa tii uu gabayaagu inoo sheegay imika waxbarashadeennu ingiriisina ma aha soomaalina ma aha ingiriisina way ku qoran tahay soomaalina waa lagu sheegayaa oo lagu sharaxaya marka in waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyadu qofku marka uu jaamacad gaadho afku doonu dooran karaa oo jira dad luuqado xiiseeya laakiin waxbarashada dugsiyada ayaa asaas u tahay mise u kala muhiimsan yihin baan usoo kala wadayaa waxaa muhiim ah oo afka kobciisa muhiim u ah suugaanta amba aniba idhaahda gabay iyo halabuurka oo ah waxa ugu badan ee ururiya afka ereyadiisa ugu badan ee cuuriya erayada cusub ugu badan ee laga dheefo ama laga faa'iido isrogroga erayada oo ka mid a waxyaabaha afafka ugu adag marka la baranayo ereygu inta jeer uu isrogi karo ee uu sife iyo magac iyo fal noqon karo waxyaabaha ugu badan laga dheefaa waa gabayada iyo sugaanta afafka dabar go-aana waxay u badan yihiin kuwa aan lahayn gabayo iyo sugaan waana sababta luuqadda carabigu ay ilaa hadda u leedahay awood si kastoo luuqadaha luuqadda carabigu waxay isu socotaa afka lixaad yacni marag baa jirtay afka labaad ahayd haddana ilaa hadda waxa ay ka mid tahay afafka ugu xooggan ee la wada xiisaynaya ee xitaa santarada waaweyn adduunku inay documentationkooda ku daraan qaybta ka ah marka hal abuurka gabaygu soomaaliguna waxaan is leeyahay taas waynu kala mid nahay afaf badanna way jiraan marka afku haddii uu gabay iyo hal abuur leeyahay iyo suugaan qayb muhiim ayuu ka yahay kobciisa waxaan ku soo dhowaanayaa mihnadaydii waxaa ka mid a waxyaabaha afka kobciya warbaahinta intii tusaale ahaan b b c soomaalila aasaasay iyo wixii sagaashamaadkii ku horreeyey waxaa la qiyaasayaa afka soomaaliga in ay kobciyeen in aada u ballaadhan amba eray bixin ahaato amba kelmado cusub ay ku soo daran ahaato oo wixii sagaashamaadkii laakiin ay ku joogta baan mahalnaya marka afka warbaahintu way kobcisaa siyaabaha u kobciso waxaa ka mid ah warbaahintu mar walba waa wax dunidii isku xulaya wax cusub bay sheegaysaa waxaanay ummadani lahayn bay sheegaysaa amba aanay dhaqaan ahaan aqoonin wixii waxay ku qasbanaanaysa inay afkoodii keento inay soo durjunto eray u keento inay ereyo soo edbiso inay marka warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha afka aada u kobciya sidoo kale waxa ay qurxisaa qaab dhismeedka halkii uu macalinku ka hadlayay macalin saciid ee ahayd in la kala garto afkan adeega ah aynu ku hadlayna oralka iyo afka qornaya luuqad kastaba way kala duwan yihiin afka marka lagu hadlaya wuu isku bedeli karaa lahjadu noqon karaa laakiin ka lagu qora la qoraya waa mid uun haddaanu afka la qoraya mid uu noqon waxaa tusaale ahaan afafka lahjadaha ugu badan leh waxaa ka mid a afka carabiga si kastoy boqolaal lahjadood u leeyihiin haddana hal afu baa la qoraa buugga soo baxaya afuun buu ku soo qormaa waxaa la saadaalayaa xitaa haddii lahjadahaasi ay xoogaystaan oo qaarkood sida lahjada masaarida oo kale ay ku socoto inay noqoto af madax bannaan oo misriya la ydhaah haddana in uu mar kasta afkii ka badbaadayo isagoo jira oo dhisan oo lagu qoray uu yaalo marka warbaahintu qoraalkii baa soo hoosgelaya warbaahintii qornay dadkii qoraaga ahaa waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelaya qodobka u dambeeya ee afka kobciya oo soo ururinaya waxaa ka mid a turjumaadda turjumaadda dhan waxay ka soo hoosgelaysaa qoraalkii iyo warbaahintii waxa ay turjumaaddu keentaa sida aynu warbaahinta ku sheegnay in aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo xadaaradihii
afafka kale keyimi ay afkan u soo guuraan salaahan lagay baka afkeena waxyaabaha ugu badan ee ku jira waxa kamid ah luqada carabiga waxyaabaha keeni kara waxa kamid ah diinta islaamka oo aynu ku qasbanahay ama aynu garanayno inay qayb ka tahay cibaadadkeena inay qayb ka tahay quraanka ku cibaadaysanayna marka afku tujumada la soo gashay ka tujumaya afki boqolaal erey uu soo dhexgelinayo oo afki kala ka afku afka la soo tujumaya wuxuu keenaa inuu afku hadbo oo uu ballaadho sidoo kale waxa uu keenaa in afka erey ka baxay afku ay soo noolaadaan oo waxa laga yaabaa erey hore oo laga guur isticmaalkoodu yaraaday inay dib soo noqdaan erey cusub in la dhiso erey cusub inay soomaaliyoobaan ceebna aha inuu afku erey soo ergisto laakiin waxaa ceeba isagoo erey leh ereyada u dhigma inuu kuwii kuwa u dhigmo afkalaa soo ergisto ka ereyga la soo ergisana waa inuu noqdaa erey ku habboon sana waxaa la sheegaa qur-aanka kariimka oo ku qoran luqad fasaaxa oo carabiya oo intaasoo jeer ilaahay ku sheegay subxaana watacaala in qur-aanku yahay luqaddii asalka ahayd haddana waxaa ku jira ereyo carabiga qudheeda soo ergisatay oo sida aayadda ahayd walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin waxaa la dhahaa ereyga qirtaas faaris buu ka soo jeedaa asalkiisa hore ka in af kale uu afka soo dhex gala ceeb maaha laakiin waxaa ceeb ah in adoo ereyga ereygiisii leh aada erey kale oo afkii kale ah soo qaadato ka waxyaabahaas oo dhammi waxa ay keenaan in afku uu kobco isla iyaga ayaana ah cudurka afka dila isla waxyaabaha ninka soo tiriyey ayuunbaa haddana markaa danka kale fisfas ka soo akhrido iyagoo inba dila warbaahinta ka mid ah oo markaa muddada aan sheegnay marinyadiibaa dilaysa turjumaadii baa ka mid ah oo laga yaaba inay afki ku soo darto ereya aan loo baahnayn ama aanu afka u baahnayn dadana ay khalkhalkii qayb ka noqoto markaa waxyaabahaas sidoo kale waxaa ka mid ah halkan aynu ka lahayn horumarkii baa qayb ka ah dhinaca kalena waxaa jira sida ay u jiraan liberaaliyadda siyaasadda iyo milatariga iyo ciidamadu waxaa jirta wax loo yaqaanay liberaaliyadda afka ka afafkan horumarka iyo tiknoolojiyadda wataa waxa ay qayb ka yihiin inay dhaqankoodii iyo afkoodiina kusoo raraan waa duulaan afka laftiisa ka qodobada ay sheegnay kobocooda ayuu waa dhanka kala burburiyaa waa maasa waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa